بالكني والحقيقه. وارتاح يسيح يسيح عشقك قرصوني حالك تحسونا الحقيقة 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 ويا بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الكني والحقيقة فالد برنامج كنو ما نتوح نقول إياه أرنتا جبوتي أي وضو ما نتا أو إيك تيحس نقولي دابسي دون إن حل جيسي أرما هاس أيان دوني أنا فعلوك بحيو أو أن تاريخ دي دعضي يتمانت سعوتا aan isla doonto aad isugu eeg dadka intii aan xilliga ogeyn wixii dhacay ama aan jirin ama dacayrta maanta aan soo gaarin inta taariikhda dhacday aan hadii la ku roon yahay toro kuwa jooga xilliga ee magaranaysa iloobay wixii dhacay waxa maanta socdana ee in loo tuso oo loo fasiro u baahan ayagana aan xasuusiyo arintaas u daray barnaamijkeenu aan bilaabay en xilligii kacaankii Siyaad Barre isagoo ah inuu ogeyn dhibta uu ku hayay en ee isirka ah ee reer kamida reer Soomaaliland majority-ga ku ah ama beesha Isaaq ee dhibtii saameynta lahayd ee uu ku hayay ee naf iyo maalba uu ku hayay ee haldoor kooda iyo ganacsatadooda inta la soo meedho waxna jeelash la geeyay waxna la leeyay ee gaadiid kooda ka soo dega barbara la dhacayay ee hantidooda inta guryaha taaliinta baqarada taalaba inay yaro xeeraan oo ka yimi ogaadeenaya ama majeerteen iyo iska raranayay biduuni sabab iyadoo waxa soo dhimi jiraan ayaa ay dhacday in Maxamed Siyaad Barre ay ula kulmay dadkii ka soo jeeday beesha Isaaq ee dowladdiisa ku jira kacaanka markaa oo wasiiradii iyo hadiyaa la kuuranayay kuwii dee ugu sarreeyay ula kulmayay generaaladii waxay ku qanciyeen in waddankii ay ka yimaadeen deegaanada Isaaq ay ka socoto waxaan la aqbali karin ama la qaadan karin cidda sameynaysaana dowladdii ay tahay maadaama ay waxaasi jiraanna waxa loo baahan yahay bayda ku taliyeen in madaxweyne aan isfaracno oo bal aynu xaaladda dhabta ee jirta halka soo ogaano odayaashii dadkii halkaas joogay haldoorka ahaa ama wax garadka ahaana aan dee wareysano inu la shirno oo aynu bal isku dayno in dhibka dhacay la dejiyo oo laga heshiiyo wixii dhacay oo dee loo kuurgalo arrintaas isku qanciyeen waxa sidii uu kaga warramayo Dr. Gaboose oo markaa ahaa wasiir ku xigeen madaxweynuhu Cabdi uu ahaa oo maanta la joogo siyaasi weyn oo Soomaaliland u dhashay wuxuu ka mid ahaa kuwii haybta lagu soo kaxaystay ee madaxweynihii xilligaas Maxamed Siyaad Barre u raacay Jabuuti oo ka qayb galay shirka IGAD qaar kale oo kuwa sida uu sheegay Gaboosena ay soo mareen dhinaca kale oo Hargeysa lagu ballamay arrintii ay u socdeen oo ahayd in dadka reer Hargeysa ama reer Burco iyo kuwa deegaanka Isaaq dega in lala hadlo oo la dhex tago ahayd waxa dhexda ka bedelay Jabuuti ka bedelay sida uu Gaboosaba sheegayo madaxweyne xilliga Xasan Guuleed Sudoon oo ku yiri maxayd maxad kala heshiinaysa magistaba la heshiiyo adiguna jabhada gudahaaga joogtay Itoobiyaanka soo xare isaguna kuna soo xareeyo dekedan berberina kaba xid intaas ay ku nool yihiin Isaaqan aad magaranaysa bareysa arrintii uu ku socday dhexdu ka bedelay tii Xasan Guuleed kula taliyay ayuu qaatay isla markaaba Xasan Guuleed wuxuu arkay mushkiladda Jabuuti inay ku tahay dekedda berber ayuu arkay oo uu ka dagaalamayay waana ku kaliftay dadka dhibta lagu hayo maxay uu arkayo u muuqata inuu ugu daro in dekeddana laga xidho laguna sii tiigalo isagoo markaa dhaafsanaya ama uu arkayo xalka danaha dalkiisa inay ku jirto berber oo la xiro iyo Isaaq oo lagumeeyo oo magaranaysa loo jiido tallaabo oo iska kaashadaan labada dowladeed kacaankii markaa iyo Xasan Guuleed
وكان حسن يعني مين محمد عبد الجبار سوكا شاكانية وأفكي سكاكا هالله يوحلها دي وسيرة دي الرعي أفويناها إير اللي ديجيست أسوس ونقنو waxa meesha ka dhacaya ee dhibaata ee la kufsi ee la xarig ee la burbur ee la dhaxal wareejin dhul iyo dad bal adigu kaalayo tag haddaad raacdo muqdisho un baad ka jirtaa bal dalkii tag soo arag odayaashii soo arag dadkii la soo sheekayso dhibaatada jirta first hand adigu bal arag tii ayuu yeelay cishadii dambe waxa uu ku aadiyey shirkii iigad oo waqtigaa ku beegnaa oo jabuuti ka dhacayay ayuu ku aadiyey waxaa loo yeeray dhammaan wax allaale wixii wasiir ahaa wasiir ku-xigeen ahaa janan usluub lahaa golaha shacbiga ku jiray oo uu ugu weynaa axmed maxamuud faarax laxwar ismaaciil axmed ismaaciil cusmaan jaama jaama cabdias macaawiye ashcaari rag dee ma tirin karo wax allaale wixii dowladda ku jiray oo dhan ee beesha ahaa ayaa la yidhi kii gaari qaadanaya kii dayuurad qaadanayaba waxaa noo aballan Hargeysa aniga iyo laxwas mooyaane intii kale waxay aadeen waqooyi aniga iyo laxwas waxaan dayuuraddiisi baan raacnay waxaan degnay ka degnay Jabuuti oo shirka iigad uu ka socday halkaa waxaa maxamed siyaad dareenkii uu ku soo baxay uu ahaa mid raggaan doonaya inuu dhagaysto qadirinaya ogaaday inay cudud culus ay ka dambayso xal raadinaya doonaya inuu wax maqlo ayuu ahaa u jajaban buu ahaa ragga taladooda iyo dhagaysigooda haddaan Jabuuti nimid waxaa dhacay in Mingist iyo Maxamed Siyaad la istusay nasiib darro Axmed Maxamuud Faarax oo ahaa mas-uuliyiintii la socday waqtigaas oo aana madaxweyne ku-xigeenkii maaragtay portrogii dalka waayo anigaba intuu noo yeeray odagii allah naxariisto ayuu wuxuu yidhi tujaarta Jabuuti joogta ee beesha ka tirsan waa furayaasha waaweyn waa ragga hantidooda ku bixiya snm waa ragga dalka maaragtay uu ka degi waayey waa ragga waa ragga marka waxaan idinka codsanayaa inaad labadiinu u tagtaan tujaartii gala taraasataan la soo shirtaan oo aad maaragtay soo deebal halkaa xalkii kasii bilowda xaqiiqdii ma ahayn ordaya xalkii kasii bilaaba ee waxay ahayd in Mingista waxa lagu wada hadlayo nala ka reebo inaanan ogaan labadayda marka waqtigii baa labadiinii la idinka raaday waqtigii baan laga reebay labadayada intii kale waxay aadeen meeshii taafka ahayd Mingista la istusay xasan maaragtay madaxweynihii abtidoon madaxweyne Jabuuti oo ka qaatay qayb weyn halkaa wixii ka soo baxay labadaydu maan ogeyn laakiin soomaali wax ma qarisa si dadban waxaa dhadhegta noogu soo dhacay inaa safgarad uu yimid safgaradkaasoo ku salaysnaa jabhadda Eritrea ee Maxamed Siyaad uu gacanta siinayey iyadana in maaragtay lasoo cunaqabatayo xaggaa laga soo xiro jabhadda SNM oo Mingisto isaguna uu kalkaalin jireena iyadana xagga laga soo xiro halkaana labadii madaxweyne arrimahoodii iyo xalalkoodii ay ku dhamaystaan waa tahay waa dhegeystay maan filaya arrintii ay ku wada socdeen waftigii Maxamed Siyaad Barre la socday ee u dhashay Somaliland waxa dhexda ka bedelay maxayday madaxweynihii Jabuuti xilliga xasan Guuleed Abdidoon oo madaxweynaha maanta joogan ay qoys yihiin oo adeerkii ahaa xilligaasay jirtay oo Jabuuti u fikiraysay ama madaxda Jabuuti u fikiraysay in dhibaatada dalkoodu ay tahay berbero oo dekad noqota shaqaysa waxaanay ku heshiiyeen in dekadaa berbero la xiro waa arrin soo jirtay oo ilaa xilligaas soo jirtay maanta maxaa Jabuuti iyo Soomaaliland ka dhexeeya baa su-aasha dad isku weydiinaya cadaawadda iyo colaadda Jabuuti inagu miyaynu dhib u geysan haba yaraatee su-aashan in la isweydiiyo oo qof waliba isweydiiyo ayaa muhiima jawaabta waa maya wax tar mooyaane waxyeelo marna umana geysan haddaan dib ugu noqdo taariikhda xilligii kacaanka aanu dagaalamaynay xasan Guuleed Abdidoon oo madaxweynaha maanta jooga adeerkii ahaana uu waddanka haystay waxaa jirtay dad u dhashay beeshi markaa ay dowladdu dhibta ku haysay reer Sheekh Saxaaq in laga soo gureeyey Jabuuti oo lagu eedeynayay inay la shaqeeyaan SNM kuwaasoo dowladda Jabuuti xilligaa jirtay ay u soo gacan gelinaysay
in ciidamadii kacaankii afweyne oo halkaa lagu leenayay. Runtii shacabka ciise wax dhiba laguma ahayn, taariikhdana uguma hayno, laakiin dowladdii xilligaa jirtay hilibka intaa la geysatay ee ah kaa xasan uu ka sheekeynayay maxamed cabdigaboose iyo ka aan ka sheegayo oo aan been ahayn ee dadka inta laga soo guro halkaa oo uu yacdi la keenayay madax laga gurayay dowladdii kacaanku leenaysay. Arrintii nooca ahay way sidii madaxweynihii markaa joogay xasan guuleed haddana uu fikrayay may noqona, waata soo dadejisay in SNM maadaama heshiis inkasta ula galay siyaad barre ay gudahaas ku soo shubto oo dalkoodii ay barqabsato, aakhirkiina siyaad barre uu sida ku tagay ee ay ku xoroobeen dhulkii. Arrintii iyo wixii markaa ay istusayeen labaduba siday doonayeen ee ahayd gardarada iyo diin la-aanta iyo cadaawadda qaawan ee dadkaa lagu leynayo ee dekedahooda lagu xidhayo ee mustaqbalkooda lagu baabiinayo ee loo adeegsanayo dowladnimadii xasan guuleed iyo maxamed siyaad barre way noqon weydo toodii mid aanay filayn ayaa ka dhacday oo sababtay inuu siyaad barre waqti kooban kaga tago Soomaaliya. Maantana isla halkii ayay ka wadaa dowladda Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geele uu maamulo. Somalilan way dhisantay oo isku tashadeen dambaska meeshii ahayd ee baabaaday ayagoo Soomaalidu waxa u geysatay Jabuuti ka midka ahayd ee Soomaaliyadi kale ka midka ahayd saamaxay oon ciil u qabin oon cadaawad u qabin oon ka aarsan ayay dhisteen dalkoodii oo dowladnimo dhisteen ka taaba qaaday oo Soomaalidii kale kaga horeeyaan oo xitaa Jabuutidii ilaa intay gobonimada qaadatay mar qulaan dagaal ka dhaceen sida u camran maanta ay ka horeysaa Hargeysa iyo Soomaaliland ay ka horeeyaan. Mar labaad ayaa maxamed xaaji ibraahim cigaal lahay naxariisto madaxweynihii buddhiga Soomaaliland oo waxaa maanta socdo hirgeliyey ama sameeyey ama seeska u dhigay ahaa ilaahay naxariistana ka waraabiyey ayuu ahaa kii damcay in Soomaalidii kalena isagoo ka daacad tahay uriyo oo uu xalliyo mashaakilkooda innagana aynu kala gurano markaa sidaasuu ku fikray. Arrintii uu soo bandhigay Soomaaliya iyo inuu heshiis ku qabto Hargeysa uu Soomaali ku heshiisiinayo waxaa ka qaatay nashqadii ka qaatay Ismaaciil Cumar Geele isagoo oo markaa Soomaali inuu aan ka naxayn laakiin Jabuuti iyo danta reer dalkiisa iyo intereskiisa u arkaya in ma garanaysaa haddii dalkani isagoo isku xidhan oo Soomaaliya ah iyo isagoo kala go'ay oo Soomaaliland iyo Soomaaliya tageen labadaba haddii berberi dekad noqoto inay dhibkiisa tahay u arkaya oo dowladda Itoobiya ee malaayinka ah ee kuwa ugu badan Afrika ah uu ku dhisan yahay noloshiisu in cidla qaybsato aanu ogolayn ama cidla qaybsan karta ee istaraatiijiyadii ku taalla ee deegaankii ee ka ballaaran dalkiisa inay tan tahay oo tani dhibaato ay ku tahay ayuu arkay. Shirkii carta saasoo ku qabtay isagoo Soomaalilandna weliba wixii halkaa ku qabtay Soomaaliland ay ka qayb gelinay inta yaree ee hunguriga qaaday ka qayb gashay de inuu haddii cadaalad darro u qaaday oo taariikhdii ay lahaayeen ku midoobeen uu baabiyey oo uu ka dhigay 4.5 oo haddii alla ku run yahay garanaysaa 0.5 laga dhigay reer shaqsaxaab oo aan ahayn halka reerkiisoo ciise ah oo Soomaaliland ku wadaga hal xildhibaan aanay soo saari karin oo 9 xildhibaan siiyey. Arrintaas waxay ku dhacday mar labaad bay dhacday oo waataa waxba kama soo qaadin cadaawadnimay gelin kamaanaan aarsan iyadoo waxaasoo dhamay noo muuqdaan ayaa maantana ay caddahay sababta ugula dagaalamay Soomaaliland oo ah haddaad horumarto dowlad noqoto dekadaadu shaqayso anaa baxsiya ujeedada qura ee Jabuuti ku dagaalamaysaana waata caynkaasa waana qalad diiniyan bay qalad u tahay caqliyan bay qalad u tahay ma noolaanayo haddaad noolaato waa arrin diin la-aan xita inay sidaa tahayna waxay noo cadaynayaan in ciise ahoo welibale kuwa loo yeedhay qurbaa looga yeedhay baan ahay waa kan in la dhegeysta. Ismaaciil wuxuu yeedhay dadka wuxuu ugu yeedhay inay caawiyaan oo ay sameeyaan Jabuuti inaga iskale Soomaali baa iskale inaan badbaadino waa waajib. Markaa Ismaaciil abtiid buu ummadda Soomaaliyeed ee weliba u dhow u qaatay in Soomaalilan la baabiyo oo laga hor yimaado
in arrinkaasi loo heeliyo oo jabuuti la isoolayd gareynin oo jabuuti la xidhin weeyaan hadaf horta marka ugu horreysa waa inaad garataan run ahaantiina markaad eegtaan laba goor baa lagu qaaday dagaal soomaali jabuuti way ku qaaday somalilan markay berbera db world keentay oo jabuuti laga masaafuriyey waxay isku dayday inay develop garayso dekeda berbera oo etoobiya halkaa wax laga siiyo boqolkiiba 19 baa laga siiyey oo la isoola graduate the second time waa kanay in jabuuti baa loo dhameeyay lagu talagalay marka arrinkaas weyaan arrinka loogu yeedhay reer awdalna loogu yeedhay wiidnidaay kariindii reer awdal iyo ummad soomaaliyeed oo badanba ootsbaa ku lilii isugu tegayaa jabuuti dabadeed markuu kaasi dhacana buura maalki isugu tegayaa waan eegaynaa wixii ka yimaada laakiin ismaaciil arrinka uu rabaay waa arrinka in soomaali oo dhan wixii ka qayb gali karaa ay ka qayb galaan oo la badbaadiyo jabuuti weyaan arrinka jabuuti waa in la badbaadiyo xeebaha soomaaliyeedna in laga badbaadiyo etoobiya si ay jabuutina u noolaato laakiin anugu waxaan ku jiraa kolley guddidaa jabuuti looga yeedhay marka insha allahu tacaala dee kolley waan daba soconi insha allah wixii dee information dee xaq loo leeyahay ummadda soomaaliyeed inay ogaadaan waan idinla sheer garayna wixii kalena dee inaan idinla sheer garayo la ogolayna idinla sheer garayn maayo marka insha allahu tacaala laakiin waa ku qasbannahay arrimaha kolkaa inaad eegtaan oo falanqaysaan jabuuti miyay u baahan tahay gargaarka ummadda soomaaliyeed yaas waxay la tahay ninkaasi si waadaxa ayuu qof kastoon waxba fahmay oo arrintani ay magaranaysaa ku ballaaratay ama garan waayey uu fahansiinaya ujeedada jabuuti u dagaalamaysa soomaaliland ugula dagaalamaysa inay tahay aniga haddaad noolaata aan noolaani arrintaas oo qalada oo si qalada uu fikray haddaba waxa maaha markii labadaa goore kasoo sheekeeyo qura hadda ka hor ayaa dowladdii farmaajo ay isku dayday iyana inay etoobiya siiso xeebta somalilan oo ay isticmaalaan qalinkana iyada ugu duubto ay saxeexaan sidii farmaajo uu noo cadeeyey taasoo ay ka shireen abiy axmed iyo dowladda etoobiya iyo eritreya arrintii noocaa ahayd way suurageli weyey arrintaa jabuuti waxay u arkaysay iyadu mid khatar ku ah somalilandna markaa waaba isbahaysteen oo isku cadow bay noqdeen jabuuti markii eritreya iyo somalilan soomaaliya oo farmaajo iyo etoobiya ay arrintaa wadeen angel baa la geliyey khatar baana iyaduna u arkay sida ku jirto waxa keliya maanta isbedelay waa inay waxay doonaysaa iyadu soomaaliyeeda kalena maamulato oo meel disciple maamusho ay noqoto oo xitaa ana raalli ka ah inay dowlad noqoto somalilandna meel laiska luso oo aan ictiraaf helin oo aan magaranaysaa ay iska lusaan iyadiyo maxay yidhahay soomaaliya oo weliba dagaalana dhinacyada lagaga furo ayuu dantiisa u arkay ismaaciil cumar geli haddaba dagaaladaa dhan walba inagaga soconaya ee soomaaliya oo dhami nagu hayso ee mid quran dembi ka galayna aanay jirin waxa isweydiin leh dadkii reer somalilan ma u diyaar yihiin oo isku aragti ma yihiin oo maka feejigan yihiin waxa kaloo iyana isweydiin leh dowladdii somalilan markaan dowlaley dowladdii waxaa ku jira baarlamankii waxaa ku jira xisbiyadii mucaaridka ahaa waxaa ku jira kuwii maxaafadka ahaa waxaa ku jira xukuumaddii intaas oo dhan baa dowladda isku dhaha ma qaran maxaa uga meel yaala dalka in dagaal inuu dagaal ku jiro ma sheegeen maya saxaafaddeennii maxalliga ahayd ee brivateka ahayd ee t public ahayd ee dowladdu lahayd dadkii ma u sheegayaanoo ma hagayaanoo dagaalka intaa leega ku socda ee baaxadda ahay dhan walba lagaga wado ee gardarada ah ma uga sheekayaanoo ma ku hagaan jawaabtu waa maya waxa isweydiin leh oo naga hadlinaya dadka intaasoo cadow yeeshay ee intaasoo dagaal ku jira ee haddii aan laku roon yahay haddana doorasho hadal haya ee qaar doorashada doonaya oo xisbiya sheeganaya siyaasiyiinna ay la safan yihiin oo fara ku tiraysa ay la safan yihiin cadowgiina gadaradii nagula dagaalamayay
ayaa yana mid suuidiin la ah hukoomada Soomaaliland waxaan oran karaa ay maanta joogta waxay dalka kala soo baxday xaalada adag oo kuwan ka soo sheekeyay ee farmaajo uu doonayo inuu argeysiin ugu keeno ee leen ugu keeno argeysa xeebteena u bixiyo ee gudaha lagala dagaalamay jabhada laga furayay ee waxaaso ee dagaalka la socdo markii uu dambeeyay madaxweynaha Mareykanka oo arrin haddana la yiri Mareykankaas soo degay barbara iyo sidaalka ay la soo baxeen Joojiya dagaalkaasi waa mid inagu socday intii madaxweynaha joogay gudaha iyo dibadda ka socday madaxweynuhu wuxuu sameeyay in taariikh ay cadawgeen iyo dhan khalkhalisay adduunka oo dhammayna Soomaaliyeen u hadalhayo guulo u dhow oo guul ay guuleysatay ay nooca tahay sida dowladda Itoobiya iyo Soomaaliland heshiiskan uga go'an yahayna Itoobiyana ay sheegtay inaguna waan arkano dhowaana aan hubo inay dhici doonto heshiiskaasoo la qaseexdo iyo Soomaaliland oo dalalka Afrika ka mid ah noqda waxay naga xigaa muddo kooban inay taas aan ku guuleysanayna waxa cadeynaya waa ka muuqata Xasan Sheekh Maxamuudo inta abaabu garaacay baa markii uu soo khasaaray oo maanta halkii uu dambeeyay soo marayaa ay tahay Eritrea waxba ku tarayn iyo in Ismaaciil Cumar Geelle oo isagana ay kaga soo urursay sawir uu la galo fardhiye intaas ayuu cadeynaysaa inuu guuleysanay waxa la ugu baahan yahay heshiiska goortii la doono la saxay waxa la ugu baahan yahay dawladdu inay saxaafadeedu iyadu publicly ay shaqeyso oo ay xaaladda dalka ee lagu jiro shaqadeedii la timaado oo kow dawladda Itoobiya ee aynu heshiiska galay ama heshiiskeenu dhawaan dhammaan la saxay doono iyana inay arrimaha ka soconaya gobolka ama lagu wado dhaqdhaqaaq ka sameeyso oo garanaysaa ilaa waxa ku jira heshiisyada iskaashi baa ku jira isku dambayn Itoobiya Itoobiya waan arkayaa oo dhaqdhaqaaqka way sameeyso oo Suudaan waa kuwa la xiriiray waxaanay wadaan sida ay muuqato dekedo lagaga maarmi karo Jabuuti oo ay ka mid tahay Soomaaliland Suudaan iyo Kenya bana isticmaalaan arrimahaas oo dhami waa qaar Jabuuti ku socda oo dhaqdhaqaaqyadii markii bilaabmeen Jabuutina sidan ay danta mooday ay u aragtay anigu ma arka danteeda inay danteeda tahay laakiin salada la saajinayaa ay muuqato calaamteedu cadaatay oo waxay soo dadajinayaan wixii ayagu ay ka shakisanayeen oo ahaa inay dekedda ay ku dhisan yihiin dalka Itoobiya ballaaran ay ma garanaysaa in wax ku waayeen Soomaaliland hadii heegto waxay wax ku waayeen dariiqa ay imika ay marayaan bakii wax ku waayeen ah Soomaaliland mid ay hor joogsan karaan maaha oo markii Itoobiya laga horkeenayay ay Soomaaliland khatar ku jirtay maanta laakiin Itoobiya haddii aan isku danahay khatar kuma jirne waxa khatar ku jira kuwa ayagoon lagu ku taagnayn haddana doonayna baabiyaan oo ah Soomaaliya haddana soo qaato dhowr bilood baa ka hadhay intii Al-Shabaab ay qabsanayeen ciidamada ajnabiga ka baxay dhowrka bilood baa mustaqbalkoodii ka xaray sida ay qol ay sheegayaan dawladaha jaarka iyo kuwa reer galbeedkuna anaguna aynu arkayno waxay Soomaaliya ku jirtay oo ay ku jirtay ciidamada Afrikaanka ee jooga Itoobiya ay ka mid tahay kuwaas haddii ka baxaan sida Afghanistan la qabsanayo shaki ma leh dhowrka bilood baa mustaqbalka Itoobiya ee Soomaaliya ka haray Jabuutina intii ay haysatay dalkaasi u ogolaa Itoobiya ayuu bilow iskareenaysaa oo mari doona maxay yihiin Suudaan iyo Kenya oo kale Soomaaliya waxaan leeyahay weli guuleysanay laakiin waxa la inooga baahan yahay haddana dagaalkii nagu socda iyo cadaawaddii nagu socota inaynu ka midoono u feejignaano kuwa inaga ahay shakhsiyaadka ahay waxay doonaan ku hadlayaan dowladda iyo shicibka inuu dhabiga u qoro.